maantay jarnalkaas dadkii subscribe-ka saaray qaarkood godkay jiraan waa dhintay, way geeriyoodeen. So waa laga sabray, ma ahan inay adna sabri karin, laakiin xanuunka waxa ku haayo jarnal 5 sano lagu soo tiiri tacbeelayay, hantideedii gashay, waqtigeedii gelisay, intaas ay kusoo tiiri tacbeeleen hawada hal mar ka baxay. Waa kula dareemayaa Soomaali weyna way kula dareensan tahay. Shala adnadaadii ah eheeda maanta tahay, horaad u socod doontaa, ma jooji doontid insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa laakiin inuu soo laabto jarnalkaas. Hadduu soo laabo waayo ma tahay, dee naf dhacdaba sooma laabato, waa laga sabri doonaa. Adna jarnal mid ka maxaa la dhahay kuwaalati badan, ka orod badan buuxi doono aa imaan doono insha allah. Ma ahan inay subscribe adna ay maantay u oysay ooyinteeda xalay aa arkayseen, ma ahaynin. Laakiin waxay aheeday 5 sano waxaa kusoo tiiri tacbeeshay, dee cunugkaagaha soo korisay oo korisay oo koriso kale waa way soo korisay, 5 jirow ahay, maantay hal marow hawada ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalaha ku jira jarnalkayga. Waa mar kale iyo muuqaal cusub soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahayna soo dhowow, haddaa hore iila joogtana soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, adduunka meel walba ka joogto nabad ku soon, nabad ku afuraan ku leeyahay. Anigana waa caafimaad qabaa sidoo kale, maasha allah. Inta naga dhimata allah u naxariisto, inta naga xanuunsanna ilaahay ha noo caafiyo. Intaa kadib fiidiyowgan waxaan rabaa walaashay adna dhibaatada xalay jarnalkeeda ku dhacday inaan murugada la qaybsado. Waa walaal qaaliya, waa walaal dhib ku dhacay, waan dareemi karaa, ummadda soomaaliyeedna way kula dareemi kartaa. Iga raali naqda, codkayga aada u waaweyn yahay, hurdana waa kasoo kacay, xalana hurdada way iga wareertay. Aadan ula murugooday jarnalkan xalay, aniga gabar walaalaha iisoo sheegta anuu ogeynin. Isla waqtigau ka baxay waqti yar isagoo maqan. Marka dee waxaad dareemi kara qofka dhibaatadaas ku dhacday, ama qofka youtuberka ah, ama maxaa la dhahayay qofka jarnalka xirmay xanuunka youtube uu leeyahay, laakiin dadka islama fahmi karaan. Soo markaa saas leeyahay dadka dabcan. Jarnalkan jarnal wuxuu ahay caalamiya, hiigsanayo 1 million in loo dabaal dego farxadda dadka soomaaliyeed oo dhan oo subscribe-ka saarana farxaddaasay sugayeen. Laakiin dadkii soomaaliyeed oo saaray shalana way joogaan. Hase yeeshee adna waxay u murugootay, ma ahan subscribe iyo 1 million ka baxay, laakiin jarnalkan wuxuu ahay jarnal ummadda soomaaliyeed, hadday yihiin dad madaxa iyo hadday yihiin dad caana iyo haddii qof maxaa la dad caadi yihiinba dad lagu wareysto, muuqaalo badan ku jiraan, xasuuso badan ku jiraan, hadday ahaaleed xasuus iyada iyo ilmaheedoo yaryar ay ku jiraan, hadday ahaaleheeda yacnii documentary wuxuu ahay waxa ka dhumay siday sheegtay hantideeda uu ahay, waana run, waa hantideeda 5 sano ay kusoo tiiriyo tacbeeshay. Meeshay kasoo bilowdo waxaa dareemi karo qofkii youtuber ha dareemi karo. Laakiin waxaan leeyahay adna waa qof wanaaga u saaxiib ah, qofka bini'aadanka ee waa loo qiraa. Waxay tahay waxa waaye hooyo soomaaliyeed ilmo korsato, karti iyo maxaa la dhahayay wanaag iyo adeeg, yacni ilaahay siiyo waa diinta islaamkana si fiican maasha allah loogu soo barbaariyay bisha Ramadaan qur-aanka maasha allah tabaarakallah. Qofkii la socda jarnalkeeda og, maxaa la dhahay hooyo 4 ciyaal haysato, intaasoo jarnal howlka sugayso, gurigeeda maasha allah quruxda badan ay soo bandhigta, waa aragteen aan wax wasaqa lahayn, wax maxaa la dhahay nadiifka, kartideeday ku gaartay. Waxaan dhihi karaa qofka bini'aadanka markaad daacad tahayna, kartidaada ilaahaba kuu badinaayo, ilaaha kuu bulaalinaayo, ilaahaba ku barakeynaayo. Marka waxay ahayd qof barakeysanaan dhihi karaa. Markaan saas dhahaayo waxaa ka dareemaysaa adna dadkay caawisaa, waxaan kamid ahay dadkay caawiso. Sida la socotiinba 2020-ka markay dhammaanaysay, ay dhalanaysay 2021-ka ama 2021 saa u taqaaniinba, markay 2020 ay dhammaanaysay, sharuudo badan oo lasoo saaraa jiro oo youtuberada qabanayay, sharciyo qabanayaa jiro. Gabadhaas waxay aheeda gabadha kaliya
ee u gurmata Soomaali kan hal fiidiyo ugu jira YouTube-kiisa iyo kii maxaa la dhahay shuruudaha wax yar ka dhiman yihiin iyo kii hadda soo galayba gabadha caawisay eheeda. Sababtay taa shuruudaha waa la badinayay, saacadaha waa lagu kordhinayaa la dhahay, maxaa la dhahay subscribe-ka waa la kordhinayaa la dhahay, shuruudahaasay dadka ay ka cabaadayeen ay ka ordaayeen qofka garabka siiya iyaday aheyd. Midda kale kaliya intaas ma ahan, community-geeda kaliya had ka dareemay inay saqi tahay, baari tahay, ay tahay qof daacad ah, weligaa Allah hadaa daacad tahay wax kaa halaabaya ma jirto. Hadalkii oo dhan waxay tagaysaa adno inay guuleysan doonto. Haddii janalkeedii soo noqdo ummadda Soomaaliyeed horta way u wada duceynaysaa. Ducadana Ilaahay aqbalo, waa bil Ramadaan, qof ku farxay u maleymaa inuu jiro janalkaas inuu xirmo maanta uu hawada ka baxo. Marka dee waxay ku fakanaysaa sadaqada ay baxsato, daacadnimada ay ku shaqeyso, kartida iyo maxaa la dhahay ad adeega ay ku joogto ayay ku fakanaysaa. Sababtay tahay qofkii bini-aadan qof ahoo dhibban caawiyo, dee Ilaahaba dhibka ka faydaayaba. Xanuunka xalay ay dareentay adno waan dareemi karaa aniga, Soomaalina way kula dareentay, aad iyo aaday uga xumaadeen dadka aadaana uga xunnahay. Insha allaahu biidnillaahi baari wuu soo naqan doonaa adna janal. Janal laga sabri kara ma ahaynin, cadowuu gacanta u galay. Laakiin waxaan leenahay siduu gacanta cadowgaas ugu galay, sida oo dhaqsid ahay u heleen, sidaasoo kale lamid ah inuu uga soo baxo gacantoodaan rajay doonaa. Dadaalka ma yara socdo, insha allaahu tacaala siday sheegtay aaday u dadaalow haayaan. Insha allaahu YouTube-na YouTube-na waxaan rajaynayaa inuu la garab galo ee janalkan Ilaahay idinkiisa uu soo noqdo. Marka dee xanuunka wax hantidaada ah markay dhumaan hantideeday kamid ahayd siday sheegto waa runteed. Marka hantidaada markay dhunto, yaa Ilaahow mo hal dollar naqdo markuu kaa dhaco waa iska daba wareegaysaa, xanuunaa ku qabaawey intuu ku dhacay waa iska daba wareegay. Marka shan sano janaa lasoo unkaayay, lasoo maxaa la dhahayay ee sidaas loogu dadaalayay, lagu soo tiiriyay tacabeelay intaasoo kun oo maxaa la dhahay fiidiyo ku jirto, ilmaheediyo yaryar ha naqdaano, yacni wuxuu ahay dokumenti oo ka dhumay uu naqday. Laakiin insha allah waxaan rajayn doonaa inuu soo laaba doono janalkaas. 1 million janal sii gaaraayay dabaaldegiisii, dadka qof kasto subscribe saartay ay ku faraxsaneeday, maxaa la dhahay wada sugaynay uu ahay ummadda Soomaaliyeed laga wada caawiyo, intaasoo fiidiyoba qurux badan ku jirto. Insha allaahu waxaan rajayn doonaa adna iyo saxaaf dhiiggiina iyo dhacaankiina iyo xoolihiina iyo hantidiina aa ku jirto janalkaas. Ma ahan ee YouTube-ka qofka iskaga jiro inuu dheedheel ugu jiro ma ahan. Fiidiyoga lasoo duubaayo dhibaato weynaa laga maraa, qarashaa ku baxo, waxaa ku baxo waqtiyaa la geliyaa ha ku baxo, waa dhiiggaaga haafkiisa uu qabaa YouTube-ka. Marka qofka iska fiirsanaya ma dareemi karo. Marka waxaan leeyahay insha allahu tacaala Ilaahay wuxuu keeno dhibaato iyo maxaa la dhahay dheefba waxay ahaataba alxamdulillah way dhahday. Laakiin qofka bini-aadanka ah isma celi kariyo xanuunka waxa keenaya janalkaagi dhammaay maantay oo hawada ka baxay aad ay u xanuun badan tahay, aadayna u adag tahay. Dee dadka ma dareemi karaan, dadka dad iska waxaa iskaga jiro aan dareemi karin, laakiin dadka say u badan yihiin way dareensan yihiin arintaas, aadayna uga xun yihiin. Qof ku faraxday umaleymaa adna janal inuu hawada ka baxo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo laabto adno abaayo. Waxaan ku leeyahay hore u soco, shalay adnada eeda maanta waa tahay. Waxay ka murugoheysa ma ahan adna inay janalkan meeshay keentay inayna keeni karin, laakiin waxay ka murugaysan tahay ay ka xumaatay, ay ka dhabar jabtay waxa uga dhumaya halkaas oo ah dokumenti ugu jiro, yacni xasuusta ugu jirto, xasuusta fiidiyoyada ugu jiro ugu muhiimsan waxa dhumaya. Waxaan dee 500,000 ka badan 600 oo kun oo dadaha ku jirtay janalkaas. Soo waxaan rajaynaa horta Ilaahay wuxuu keenay qadarta, Ilaahay waa lagu shukriyaa, qadartana ma dhaafayno. Laakiin janalkaas
wax kasta ilaaha keeno, dad annagaa dhima waa dhimanaynaa, dunidaanaba ka tegaynaaba. Waxaa laga yaabaa 500,000-kaas dadka ka badan 600,000 oo subscribe-ka saarta qaarkood maanta inay geeriyooda. Waa shaki kuma jiro inay qaarkood nooleynin, taasna waa lagu sabraayaa sababtay taa ilaahay wuxuu keena alxamdulillah lagu leeyahay. Marka insha allahu tacaala sidoo hawada uga baxuu soo naqon doonaa haddow ilaahay yiraahdo caafimaad iyo khayr aan kuu dhaafay, insha allah wuu soo laaban doonaa. Niyadda khayr u sheeg walaal qaaliyaha tahay, walaal dadka garabka siiyaa tahay. Aniga janalkayga iga dhumay, janalkan adaa garab isiiyey, adigana garabkaagay Soomaali weyn taagantaha, kulligeen waa wada taagannahay insha allahu. Ha loo soo wada duceeyo abaayadeen walaasheen qaali e waaye. Qofka markuu qaali yahay waa la garab istaagaa. Khayraan idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.